assalaamu calaykum asxaabta qaaliga meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka waxa uu ku saabsan yahay waa tacsi waan ugu dirayno saaxiibkay Ibraahim. Ibraahim waxa uu ku dhintay gacan ka xaq daran baa dishay, waxaana sabab ilaahay uga dhigay jaamacadda Camuud shaqaale ka howlgala. Ibraahim saaxiibaan ahayn muddo aad u fara badan, magaalada Boosaaso waan wada deganayn, isku xaafad baan ahayn, inkastoo iga yaraa. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay waan uga tacsiyadaynaynaa. Barnaamijkan hadda aan tusano waa waqti dhow, ayaamihii magaranaysaa imtixaanku soo dhowaa, waqti magaranaysaa aan aad uga fogeyn aan barnaamij ku kulanay aan su'aalo ku weydiinayo ardayda jaamacadda Camuud, wuuna ka mid ahaa ardaydaas. Muuqaalkan yar aadka u kooban ila daawada. qof jacayl galin kasta aniga jacayl galin waxaan u codeeyaa saxaajiyo mid dooro barnaamijka marka fikradda asad xaajiyo baad u codeysaa. horta diraac ninka la dhaho haddii suntis garab fadhin aan ma wadaawado waa si wanaagsan. halkan suntis waxaan ku leeyahay waa ku jecel oo ku salaamaya garow aan imaanaya haddaad controlka iyo hormaan weydo godob baad iga gashay. saaxiibkay Cabdinaasir Shubka oo isaguna runtii la dareemay xanuunka ayaan siinayaa bal isaguna inuu tacsi u diro ehelkii qaraabadii uu ka dhintay. insha Allahna waxaan rajayn doonaa inuu heli doono xaqii kana heli doono gacantii ka xaq darnayd ee dishay. bismillaahi raxmaani raxiim. inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. marxuumkaas waxaan leenahay ilaahay u naxariiso Ibraahim. ehelkii qaraabadiina waxaan leenahay samir imaan Allah naga wada siiyo. kulley gacan ka xaq darnaa dishay, haddana wuxuu u baahan yahay waa cadaalad. familkiisa cadaalad u baahan yihiin. waxaan ka codsanaa familkiisa in loo cadaalad sameeyo. intaas ku soo gudbay Allah na naxariiso, qabriga Allah u soo qabriga ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u waasiyo. su'aalaha qabrigana Allah subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo. jannooyinkiisina Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ku deeqo. intii aan ka aqaanay Ibraahim waxa uu ahaa inan dhalinyaro oo aada u firfircoon, bulshadana jeclaa inuu wax u qabto, dadkiisa iyo dalkiisana inuu wax u qabto jeclaa, aadna u qalbi fiicnaa. muddo yar aada u kooban oo markii aan Boorama anaa kaga soo horreeyey, maadaama uu iskuulka isagu aan iskuulka kaga horreeyey jaamacadda. markaan jaamacadda isku aragnay waqti qurux badan baan wada qaadanay. Allah u naxariisto.